ardaydan iyo muddo 6 bilood ah lagu tababaray kalkaaliyaasha ku shaqeeya xaaladaha degdegga iyo sidoo kale waliba shaybaarka cudurka COVID-19 tiradoodna dhammayd 30 arday ayaa maanta tababarkaasi loogu soo gabagabeeyay magaalada Burco tababarkani ayaa waxa iska kaashaday hay'adaha IBRT iyo sidoo kale USAID munaasabada ardaydan loo qabtay ayaa waxa ka soo qayb galay mayirka degmada Burco iyo sidoo kale masuuliyiin kale ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Madar oo ku hadlaya afka hay'adda IBRT iyo Maxamuud Cilmi oo ku hadlaya afka hay'adda Sooka gudoomiyaha jaamacadda Abaarsa tagay gobolka Togdheer Siciid Aadan Cabdi Madoobe waxayna faahfaahin ka bixiyeen mashruuca lagu tababarayo ardaydaasi xafladan maanta aynu u taaganahay ee aynu u dabaaldegaynaa waxa weeye laba qaybood oo kala ah critical care nursing xaaladaha gargaarka adag iyo CBRC laboratory diagnostic COVID-19 runtii waa markii koowaad ee magaalada Burco ay difaacad noocan oo kale ay ka qalin jabiyaan maantana waxaan halkan magaalada Burco ugu dabaaldegaynaa laba difaacadood oo kala ah critical care nursing iyo qaybta labka ee COVID-19-ka oo aan Soomaaliland horo looga qaban insha Allah dila ay ka dhigo waxa kale oo intaa u sii dheer shahaado Ferris Aida oo aanu iska kaashanay NGO Mareykana USADF waa hay'ad asalkeedu Mareykan yahay ka shaqeysa 17 waddan oo Afrika ah oo ay Soomaaliland ku jirto waxyaabaha ugu badan ee badanaa ka shaqeysa waxa weeyaan beeraha dhalinyarada oo ay xagga entrepreneurship-ka iyo skill training-kaba ka caawiso marka mashruucani waxa uu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee Soomaaliland ka socda waxa weeyaan mashruuc ardaygii la tababarayo intuu tababarku socdana la siinayo incentive ama bisraacis la siinayo qalabku ku shaqo tagayay la siinayo shaqadii ama goobtii uu ka shaqeynayay la siinayo haduu ganacsi yahay ganacsigii marka way yar tahay mashruuc intaas oo dhan koobsada waa arday professional ah oo muddadii ay wax soo baranayay runtii maanta ay taagan yihiin gabagabadii iyo miradhilkeedii waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii waa maalin weyn lana dabaaldegayno arday muddo ku siman dhowr bilooda kusoo dhiganayay dhowr mashruuc oo ka socday jaamacadda labada hay'ad iska kaashanayeen ardayda koowaad oo critical care nursing bartay oo ahay marxaladihii COVID-19 ku keenay waxyaabihii laga bartay Burco ma leh qayb ACU yar oo xaaladaha adag amba dadku naqasku ku dhegaan amba u baahan gargaar degdeg oo ACU inaysan jirin marka iyo dad badan oo yaqaana aqoonta PCR-ka amba COVID-19 testing-ka lagu tababaro marka waxay ahayd mashruuc ku soo aadnay xilligiisii iyo baahidii loo baahnaa waa bogaadinayaa ardayda waxaan kula bogaadinayaa dhammaan cid kastoo barnaamijka ka soo shaqeysay in Burco la keeno wuxuu ahaa halgan in barnaamijka Burco laga siiyo qaybta labaad ama ay noqdaan maadaama Burco tahay caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqdaan qaybtooda ayaguna ka qaataan geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi waxaanu u mahad celiyay hay'adaha fuliyay mashruucani training-kani waxyaabaha ugu faa'iidada badan sanadkii u dambeeyay inoo soo kordhay buu ka mid ahaa sidaad ogeydeen badda dunida waxa ku habsatay masiibada cusub xanuunka safmarka wuxuu u baahday laba waxoo cusub oo aan ku jirin berigii hore qaadooyinka caafimaadka inuu xanuun cusub yahay oo baarid gaar ah u baahan iyo inuu dhibaato cusub geysanayo oo u baahan la tacaalid gaar ah oo ka duwan xanuunada kale sida loola tacaalo marka labada cusub ee soo kordhay maadaama inagu deheerkan joognay aanu garanayno in gacan laynaga siiyo aynu maanta haysano dad xaalada adag ku shaqeeya oo naftooda hura oo qofka cusub badbaadin kara
iyo qof shaybaadhka markiiba si degdeg ah u garan kara xanuunada kale astaamo badan oo la wadaagaa jireen markiiba ka garan kara inuu yahay in maanta aynu hayno wax ilaahay noogu mahadnaqo insha allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu kulamo la yeelano dhammaaninta daneeyayaasha bulshada jaamacadda qaar baanu ixtiraam gaara u siinaynaa abaarta teg maadaama ay soo saarayso midho ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi iyadoo qaar ka mid a ardaydaasina ay ku guulaysteen shahaadooyin jaamacad ku taalla waddankaasi Maraykanka Ibraahim Faarax Macaan ee MMTV Burco.